gudoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cawad madaxweynaha martida loo yahay mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mudane Axmed Karaash madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed saaxiibkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ra'iisul wasaarayaashii hore Professor Ali Maxamed Geedi iyo mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo aan la sheegin magaciisa caawa madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdi Weli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Engineer Camey Dr. Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdisamed Cali Shire xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka senatarada aqalka sare ee federaalka golaha wasiirada ee federaalka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka ee Puntland gudoomiyaha doorashada qaranka salaadiinta culamaa u diinka safiirada dowladahan saaxiibka nahay iyo diblomaasiyiinta ee halkan la jooga gudoomiyaha gobolka Gaarisa iyo wafdiga nooga yimid Kenya kooxda hobolada waabari ee Puntland iyo fanaaniinta ee nooga timid London marti sharafta kale kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh allah mahadleh oo caawa halkan isu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna caleemasaarka madaxweynaha cusub Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoonkiisa baarlamaanka waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Gaas runtii aan la sheegin hawshuu qabtay oo ay tahay inaan ku ammaanno hawshii 5 sano ugu dambeysay uu qabtay oo ah wax la taaban karo iyo sida wanaagsan uu xilkii u gudbiyay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxiintii kale oo ka qayb gashay electionka sida sharafta leh oo wanaaga ah oo runtii tartanka dhabta ah ay uga qayb galeen kadibna ay u aqbaleen natiijada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland oo xaqiiqdii sugay ammaanka waxaan leeyahay madaxweyne waxaan ku leeyahay hambalyo waxaan kugu hambalyeenayaa runtii guusha waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ku fududeeyo hawshan hawl sahlan ma aha waan naqaanaa marka ummad la maamulayo oo weliba xaalado iyo duruufo adag lagu jiro wax sahlan ma aha ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu hawsha kuu fududeeyo waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20 sano ee ugu dambeysay waa xaqiiqa waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo oo waxaa isku soo wareejiyay xilka 5 madaxweyne oo 6 ku yahay Saciid Dani waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxa guushaasi keenay lama sheegin waxa la yiri dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab laakiin dowladda xagee ka timid dowladda yaa keenay waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen waxaan ognahay salaadiinta oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin
waxaa kale oo keenay horumarkan arkaysaan culummada oo runtii aad iyo aad uga hadla dadka u wacyigeliya u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin inaan la joogi karin dowlad la'aan in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa runtii hawl badan bay qabteen waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda kaliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ee waxay nagu soo gaartaa xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlaayaan in dowladda laga dambeeyo in madaxda la adeeco aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ajar Allah ka siiyo waxa kale oo runtii gaarsiiyay Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya shaqo abuur sameeya mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda aad iyo aad ugu mahadsan yihiin waxa intaas dheer oo aan la sheegin iyada media annagoo og media wax badan in lagu hadleen karo oo wax badan lagu burburin karo laakiin waa dhageystaa media ka jira Puntland inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado in dowladda la burburiyo kuma wacyigeliyaan ugu dambeys shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo Soomaalinimadooda iyo dowlad jaceelkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhaweeyeen wanaag badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaka laga soo bilaabo aad iyo aad yaan ugu mahadcelinayaa siday dowladooda u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin haddaba su'aasha taalo waxay tahay oo madaxweynaha u taala intaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigooda aad iyo aad u sareeyo waxa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hogaamiyo yaa loo baahan yahay maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana kaliya baahidooda Puntland oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qarannimo Soomaaliyeed oo ah midnimo Soomaaliyeed oo ah wadajir Soomaaliyeed sidee lagu gaari karaa marka intaas ee lagu gaari karaa waxa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqayn leh oo wax qabad leh yaa lagu gaari karaa wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado iyadoo maxaan ku raahdaa la isu tanaasulo iyadoo wax la wada qorsheysto iyadoo la is aamino iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqaynin 18 sano ugu dambeysay dowladnimadeena meesha ay taalo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhameystirin dastuurkii inaan la dhameystirin muddadaas la dhameystirin waxa ku xiga inaan la dhisin institutionskii hay'adihii shaqeyn lahaa ee dawliga ahaa inaan la dhisin oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin maxaan ku raahdaa week ay yihiin ay tacbaan yihiin intaasna wax kale ma aha waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaala way oo aan hadda halkan ku fadhino 4 prime minister halkan aan ku fadhino caawa oo 18 sano ugu dambeysana la marayo ilaa 12 sano 12 prime minister la marayo markii maalin walba marka uu isbedel yimaado waxa xaqiiqaha maalin walba markuu khilaafaad yimaado waxa xaqiiqaha inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto waana waxyaabahaas waxa keenay in dawladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah ciidan adag oo xuduudadeena difaaca ciidan adag oo baddeena difaaca iyo ciidan cirba annagoona lahayn waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeena ah haddii ay timaadana aan dhexdeena ku xalisanno si aysan qofna u ogaan aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadino damaanad
markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay ma aha tirada dadka ay leeyihiin ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay ma aha waxa weeye inta institutions u dhisan weeye institutionsna waxaa ugu horeeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dowliga wax la yidhahdo musuqmaasuqa in laga ilaaliyo maxaa yeelay musuqmaasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuqmaasuqa lacag la xado keliya ma aha waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye oo aan u qalmin oo aan aqoonteeda lahayn kartideeda aan lahayn khibraddeeda aan lahayn waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya lacagta la xado keliya ma aha lacagta la xado waa ugu weyn tahay maxaa yeelay waa resourcekii mushaaharaadka lagu bixinayey ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayey waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan ku soo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey idinkana waxaan rabaa inay cafisaan waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa hadduu ilaah yidhaahdo bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna insha allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu ilaah yidhaahdo laakiin mid ogaada mucaarad waa u baahannahay mucaarad waa loo baahan yahay laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dowladda shisheeye uusan la jirin wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha marka waa iga ballan insha allah hadduu ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno maxaan ku idhaahdaa inaan dhisno institutionskeenna in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu